kulanti wacan daawadayaal meel kasta aad adduunka daafihiisa ka joogtaan. Toddobaadkan barnaamijkeenna waxaa marti ku ah aqoonyahan Mukhtaar Axmed Ismaaciil oo cilmiga dhaqaalaha shahaadada heerka labaad ku diyaariyey. Marka hore kusoo dhawow CBI TV, Mukhtaar. Waan ku dhowahay Maxsan, aad iyo aad baan ku dhowahay. Aad baad umahadsan tahay, annagana kulayna tahay. Mukhtaar, waxaad ka warantaa oo aynu barnaamijkeena xoogga ku saari doona maanta arrinta sixir bararka ama waxa afka qalaad lagu dhahdo inflationka. Bal marka hore waa maxay sixir bararku adigoo noo faaiidinaya anigii dadweynaha? Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Mukhtaar Axmed Ismaaciil, sidaad sheegtayna bartay cilmiga dhaqaalaha shahaada heer koobaadna ku diyaariyey dhaqaalaha iyo bangiyada Islaamka. Mar labaadkii shahaada masteredka Ethiopia u tegey jaamacadda Ambalera galbeedka sababta la gobolka Shawa shahaada heerka labaad Departmental Economics ama horumarinta dhaqaalaha diyaariyey. Sidaad sheegtay, haddii aan si kooban u sharxo sixir bararka ama inflationka waxa dhaqaaluhu yaqaano, sixir bararka marka koobaad haddaynu qeexno, waxaanu doonaynaa in dhowr qeex ama dhowr siyaabood oo dhaqaaliyahanadu u qeexeen inaynu soo qaadanno. Marka koobaad, waxaa lagu qeexaa sixir bararka koror guud oo ku yimid dhammaan badeecadaha iyo adeegyada. Mar kale, dhaqaaliyahanadu way qeexaan oo waxay ku qeexaan lacag badan oo eryanaysa alaab iyo adeeg yar. Lacagtii oo badan oo eryanaysa alaab iyo adeeg yar. Mar kale, waxay ku qeexaan dhaqaaliyahanadu in purchasing powerka ama awoodda dhaqaale ama qiimaha lacagta oo hoos u dhaca. Inahaas waxaan kusoo koobaynaa qeexitaanka sixirbararka ama inflationka. aad baad umahadsan tahay, bal noocyada sixir bararku leeyahay adigoo noo qaadaya? Noocyada sixir bararku yahay, haddaan soo koobo, waayo cilmiga dhaqaalu badanka dee uu aragtiba ku dhisan yahay oo dhaqaaliyahanada midba siba u arkaa, markaa saddexda u muhiimsan ayaan soo qaadanaya. Marka koowaad, dhaqaaliyahanadu iyagoo eegaya waxyaabaha sababa sixir bararka, waxyaabaha sababa waxay u qeybiyaan saddex ayaa ugu muhiimsan, ayaa u qeybiyaan odhan way ugu muhiimsan yihiin. Mid waxaa la yidhaahdaa cost push inflation baa la yidhaahdaa, waa sixir bararka ay sababto inuu kor u kaco raw materialka. Waxa la yidhaahdaa shaygii wuxuu ka samaysnaa ama transportationka, tusaale ahaan waxaan soo qaadan karnaa badeecadaha jira ee dalkeena kor u kacay mako kale. Waxyaabaha sababay inuu kor u kaco waxaa ka mid a maraakiibtii ayaa lacagihii ay ku qaadayeen ayay kor u qaadeen. Taas waxay sababtay markaa hadda in ganacsatadina cashuurtii maadaama consumer mar walba bixiyo in iyaguna adeega ay ku daraan. Mid waa taas, markaa raw materialka ama waxyaabaha uu ka kooban yahay waxa la iibinayo ama transportation ahaato, wuxuu isaga laftiisa ka kooban yahay ahaato ayaa sababa. Kaas waa mid. Waxa kale haddii tusaale kale aan kasii bixiyo, waxaan cilmiga dhaqaalu complementary goods kale, tusaale ahaan shaaha aynu cabno kale, saddex shay buu ka kooban yahay. Wuxuu ka kooban yahay sonkor, biyo iyo shaah la isku daray. Mid ka mid ah hadduu qaaliyoobo, marka waa raw materialska wuxuu ka koobnaa shaah. Mid ka mid ah hadduu qaaliyoobo, price-kii shaaha guud ee la siinayay buu saameynaya, marka shaahina kor buu kacaya. Kaas waa mid. Mid kale waxaa la yidhaahdaa demand pull inflation baa la yidhaahdaa. Kaasina waxa weeye in suuqa demand-kii loo baahnaa iyo alaabtii suuqa taaloo kala bata, dadkii wax u baahnaa inay iibsadaan ayaa suuqii waxaana ka heli ahayn wax ku filan adeegoodii. Taas waxay sababaysaa markaa in si degdega qiimihii u kaco. Kan saddexaad waxaa sababa qiimaha shilinka oo hoos u dhaca. Marka qiimaha shilinku hoos u dhaco, purchasing powerki dadka hoos u dhacaya, dan sixir barar baa imanaya. Badankana kaas waxa ka dhasha waxaa loo yaqaana hyperinflationka ama sixir bararka ballaaran oo qiimo dhac aad u ballaaran ku keena shilinkii dalkaasi lahaa. Tusaale yaro kooban haddaynu soo qaadanay imanka hyperinflationnada dunida soo maray, kuwii ugu darnaa dalka Germany waqtigii dagaalkii koobaad ee adduunka, markii uu ka baxay wadamadii alliance-ka la ahaa, xulufada la ahaaba waxay ka dalbadeen inuu kab siiyo oo kab dhaqaale u siiyo. Taasi waxay ku keentay Jarmalkii waxaan government-ka ama budget deficit bay ku keento, miisaaniyadii dalkaas dhintay. Dan dalka wuxuu iska bixin kari waayey mushaharkii shaqaalaha kale, budget-kii baa hoos u dhacay. Deeta xal wuxuu mooday in lacag la daabaco, lacag bay soo daabaceen fara badan. Taasi waxay keentay qiimihii
lacagta Jarmalka oo Makleera ay hoos u dhac weyn ku timaado newspaperka 1922kii newspaperka waxa la siinayay 0.5 wax ka yar oo mark ah saddex sano kadib sicir bararkaas wuxuu sameeyay in 70 million mark newspaperka la siiyo waa dareemi kartaa marka faraqa inta leeg waa qiimo dhac ku yimid lacagtii markii dambe reforms badan ay sameeyeen oo bangigii dhaxo ay bedeleen bangigii dhaxayna uu mamnuucay in lacag la daabaco ayaa 1923kii buu inflation ka ama hyperinflation ka ku dhacay in dalka Germany uu soo dhamaaday wadanka Afrikaanka ee leeyahay isaga laftiisa in Zimbabwe isna ku dhacay mid kamida in sicir barada ugu baana oo 1990kii soo bilaabmay Robert Mugabe oo waqtiga ka ahaa madaxweyne ama ra'iisul wasaare ka ahaa ayaa wuxuu sameeyay dalka markii gumaysto ka kacay white people ka dadka cadba minority ga ahba dhaqaalaha dalka gacanta ku haya beeraha gacanta ku haya deeto maadaama aragtidiisu aragtida Robert Mugabe Marxisti oo wuxuu aaminsanaa philosophy ah in hantida la qaybiyo deeto taas waxa keentay in dawladdu ay talaabo qaado dadkii cadcada dhulkii ay gacanta ku hayeen la balaariyo oo gacmaha ministeriska qaar ku gashay corruption waxay u gashay in wasiiradii ee beerihi wax laga soo saaray qaar ka gacanta u galeen taas waxa geentay marka in output ku soo saarkii guud ee dalku hoos u dhaco dawladdi budgetkeedu hoos u dhaco dawladdi ay budget deficit gasho iyaduna xal waxay mooday in lacag la daabaco markasta oo lacag la daabacana waxay sababtaa wax loo yaqaan hyperinflation ka oo qiimaha lacagta kor u dhaca percentage ka uu islaaban laabay hadii aynu eegno dhaqaalaha Zimbabwe 200 million oo percentage abu kor u kacay shilinkii inaninan ee qiimaha dhacsa ee shilinkii Zimbabwe aakhirkii 2009kii markii lacagtii dalkaasi lahaayeen ay meesha ka saareen waxay qaateen dollarka Mareykanka markaas uu soo xirmay sicir bararkii dalkaasi ka jiray marka inahaasan ku soo koobi la qaybaha dhanka hadii aan ka yara eego maya afwan waxa laga eegi kara dhanka sicir bararku rate ka ku socdo iyadoo la eegayo waxa loo qaybiyaa waxa la raadaa walk inflation ama inflation ka loodaya ayr soconayo 2% 4% 6% qaabkaas oo kala socdo mid kale waxa jira la run inflation oo isaguna ka keri doona hadii inflation ku 10% kordo 20 sodon hyperinflation waa kii aanu sheegnay waa ka u darano 1000 wax ka badan ay kordhiyo inaa san soo koobila marka qaybihiisa adiyan bal hadaba waxad ka warantaa markii dunida kala ka nimaadno iyo Afrikada kale Soomaaliland bay maanta joognaa maalmihii u dambeeyay ama bilihii u dambeeyay waxay isbedelay maceeshadii noloshii oo dhan ba qaaliyowday shidaalkii wixii oo dhan oo ka horaysa bal sicir bararka intaa leeg waxa weeye gaabka ama waxa weeye talaabada hore u qaaday maxaa sababood oran kartaa in maanta dalkeena ka jira seena wada ognahay dalkeena waxaa dhacay sicir barar baa dhacay waliba uu soo kala horreeyay markii koobaad gawaadhida qaaliyowday mar labaadkii materialka guriyaha lagu dhiso ayaa qaarkood qaaliyoobeen markii saddexaad badeecadii ba qaaliyooday shidaalkii ba qaaliyoobay sicir barar marka waxaan oran karnaa dalka sicir barar buu jeestayo sicir barar ba dalka ka jira waxyaabaha sababay wax caalamkeenu kala midnahay oo salaahan maciishado kale markii dawladdi wasaaradda ganacsiga iyo dawladdiiba iyo ganacsatada iskaashadeen waxay dhaadeen waxa kor loo qaaday qiimihii containeriska ay maraakiibtu ku soo qaadi jireen taasina waa mid jirto caalamka oo dhan ay ka dhacday oo containeriski lacagtay qaadi jireen ku soo qaadi jireen badeecada ay kor u qaadeen taasina way saameynaysaa uuno markaynu soo sharxaynay waynaga lahayn cost push inflationku waxa weeye inaninan waa inflationka ay sababayaan hadii raw materialka wixii ka koobnaa kor u kaco ama transportation kor u kaco marka waxa sababay mid kamid oo ka badeecada ka sa sababay waxa sababay in de costki uu ku taagnaa markab wax ku soo qaaday inuu kor u kaco ya sababay hadii aynu eegno shidaalka inaninan waxyaabaha kale oo dhan sicir barar baa ka jira marka waxa muhiimna uu sicir bararku dunida meel walba ka dhaca waxa muhiimna uu halkii iyo qaabkii loo xakameyn lahaa in dawladdu keento marka waxa la sicir barka wada kan ka jira adduunyo baynu taasaynu kala simannahay haa yode waxyaabo badan oo dunida ka jira awgeed ayay naga nina saameeyay oo waliba kofirku saameyn ku leeyahay adiyad imika seenu wada ogsoonahay maalmihii dambeysay in xaaladda Itoobiya aad bay looga soo dayranayaa Soomaaliland iyo Itoobiya wax ka dhaxeeya xiriir dhaqaale ka dhaxeeya
inta badan dhaqaalaheenu ama wuxuu wax soo saarkeenu Itoobiya ku tiirsan yahay. Haddii xaaladda Itoobiya ay sidaasii noqoto, ma laga yaabaa sixirbarku inuu kor usii kordho? Bal sidee noqonaysa xaaladda dhaqaalaheenu? Bad umaleynaysa haddii aynu arrinkan laba dhinac ka eegno, saabeyn togan ama taban, negative iyo positive labadaba. Itoobiya waa waddan aynu jaarnahay oo xiriir dhaqaalo fiican naga dhexeeyo, waxayna soo geliyaan qaad, wax kalena soo geliyaan khudrawaadka qaarkood, wadamana soo geliyaan oo weliba ay u badan yihiin wadamada khudrawaadka keena dalkeenna. Marka haddii xagga negativeka aynu ka eegno, qaadku miisaaniyadda dalka wuxuu ka yahay wax ka badan ama ku dhowa 10% oo miisaaniyadda Soomaaliland 400 milyan oo 100 milyan wax gaadhaya ama ka badanba ayaa kasoo gasha qaadka. Taa macnaheedu waxa weeye cashuur bixiyaha ugu weyn ee Soomaaliland waa nimanka qaadka ka ganacsada. Marka haddii Itoobiya xaaladeedu xumaato oo weliba dadka ay xiriirka ganacsi naga dhexeeyaan waa dadka degan oramada degan goboladan hareerka qaadka ku beera ama khudradda wixii aad sabaxan ka soo rogan, dadkaas waxay noo keenaa. Haddii amni ahaan halkaasi imika way degan tahay ay saameyn ku yeelato Itoobiya oo ay burburto oo beerihii iyo waxba la soo saaray outputkii guud ee Itoobiya wax u dhaco, hoos u dhaco, oo wax soo saarkii Itoobiya hoos u dhaco, waxay saameyn nagu keenaysaa in miisaaniyaddii dalku gasho budget deficit oo miisaaniyad dalku isdhinto. taasi sixirbar way keeni kartaa. waxay sixirbar u keenaysaa dowladdu waxay u baahan tahay markaa inay kabto miisaaniyaddeedii. waxaa ku kabi kartaa inay lacag daabacdo, waxaa ku kabi kartaa in tagaska cashuurta kor u qaado oo dadka cashuurta kor ugu qaado. dhan kalena sixirbar way naga keeni kartaayo waxyaabaha qutul daruuriga ee khudrawaadka Itoobiya inoo keenta. Itoobiya markaa haddii uu dhib ka dhaco oo dad joogtada waxaa laynoo keenayaa waxa dalkeena yaalla ama aynu inagu soo saarano ama khudrawaad nooga yimaada dalkaanu jaarkana Soomaaliya kale ama meel kale kuma filna, sablaygaas kuma filna dhimaanka loo baahan yahay. taasi waxay keenaysaa inuu si degdega qiimuhu u kaco. marka waa in dowladdu qorshe ka yeelata haddii in case waxaasi dhacaan furdaamintii la heli lahaa, waa in dowladdu qorshe ka yeelata. sixirbar way nagu sababi kartaa arrinkaas. haddii lacag laba deen Ilaahay kama dhigay ay Itoobiya sidaa ku burburtaba oo dhaqaalaheedu sidaa ku hooseeyo, halkeen ugu guuri karnaayo waddan kale oo waddamadan geeska ma jiraayo aynu xiriir dhaqaale la yeelan karnaa, maadaama aynahay waddan wax soo saar loo waddan curdi aanahay? aad iyo aad waxaan hadalka hore ku siyaara darayaa qaybtii negatifka un baynu ayaan sheegay positifkiina. macnaa dalka waxa ka baxa markaynu qaadko kale eegno digbax dhaqaala ku socdo intaas oo malaayiin oo dollar ayay Itoobiya gasha. marka haddii aynu ku weynay 100 milyan oo miisaaniyada qaadka aynu ku weynay, waxay noo haray in ka badan intaas oo malaayiin oo gacmaha dadka ku haray dadkii iibsan lahaa gacmahoodii ku harayaba haray. halkaasna waxyaaba positifka ah ama haddii uu joogsado wanaagga xagga inaga soo kordhaya weeye. haddii Itoobiya burburto, halka koowaad waxa weeye sideedaba dalna quutal daruurigiisa waxyaabaha uu cuno waa inuu isagu soo saarta, taasa xal ah. because of waddan kastood kasoo dhoofsato waxyaabaha quutal daruurigaaga sida khudrawaadka cuntooyinka lagu darsado, waxyaabaha aynu cunno inaga waxa u badan bariis iyo baasto lasoo dhoofiyo, dadku waa inay cunaan. haddii aanay bariis iyo baastadii soo dhoofsanahayn waay cunaan, wax iyagu soo saaraana cunto waddaniga waayna cunaan. marka intaan waddan kalo jaarka aba la gaarin waa in dowladdu ka fikirtaa in dalonkaran waqtiga fog waa inay ka fikirtaa in dalku gaaro isku filnaanshiyo baahiyaadkiisa aasaasiga dadku waynu gaareen. haddii laakiin si degdeg ah arrinkaas u dhacdo waxay noqonaysaa in sixir barar dhaco, waxay noqonaysaa markaa in inagu da aynu jahaysano, waayo waddamada nagu xeeran Soomaaliya dee waddanina dhaama maaha oo wax badan nagu soo kordhin karo dhimankeena dabooli kara. marka waxay noqonaysaa un inaga ishurana in beerihii loo jeesto oo wax la beerto, waxyaaba quutal daruuriga ay inagu beerano, xalku saas ma noqonaya? aad iyo aad. ugu dambeyntii xal noocya markaa sixir bararka waddanka keena ka jira ama Soomaaliland ka jira sidee baa loola dagaalami karaa, sidee baa markaa loo yarayn karaa? bal adigu wax xalkii noo sheegaya. xalalka imika sixir bararkan hadda taagan oo kale waxaan odhan karnaa xal dowladdu xal looma waayo, waayo dowladnimadeenna iyo institutionskan iyo maamul daadejintan aynu samaysanay ee wasaarad ganacsi leh, central bank leh, rugta ganacsiga leh, waxaan u samaysanay
dhibaatooyinka jira ee dowladnimadeena dhibaatooyinka hore madeena xaliyaan marka anigu ka muqtaar ahaan waxaan xal u arkaa in dawladdu maciishada waxyaabaha muhiimka maciishada ee kowka ah inay dawladdu tallaabooyin qaado ah in maciishadan kor u kacday hoos loo soo celiyo tallaabooyinka ay qaadayso markaa waa in ganacsatadii maadaama ay leeyihiin dee kharash baa nagu soo kordhay oo containeriskii waxa fuulay kosaa'ida soo kordhay dawladdu waa inay cashuurdhaaf u samayn kartaa si aanu cashuurdhaafta ay u samaynaysa waa si aanu dee iyaguna ganacsatadina qiimihii maciishada aanay wax uga bedelin taasi waa mid oo cashuurdhaaf u samayn karta xal kale waxa weeye oo xalkaasi weliba wuxuu noqonayaa dee san sheegay xal dhow noqon maayo waa xal fogo waa inagu wax beeranna waayo dee cid kale kuma xidhnaan karayno waxaa kaloo xal noqon kara dawladdu wasaaradda inan ganacsigu waa shaqadeedii tusaale ahaan qiimaha essential goodiska priciskooda in evaluation ay ku samayso monitoring ku samayso waa shaqadii wasaaradda ganacsiga marka dalkeena haddaan eegno wasaaraddii ganacsiga wasiirka wasaaradda ganacsigu sida ay makaanigu baan u sheegayay in dhibaato jirto misna u sheegaya macnaha waxaa layaala waxaynu ku kala duwannahay institutionskaniba aan shaqaynahayn structure ahaan waan dhisan yihin laakiin policy ahaan iyo strategy ahaan ma dhisna oo ma shaqaynayaan waxay ahayd markaa sidaa dadku u cabanayaan inaan isagu ugu caban wasiirku ama wasaaraddu u cabane in tallaabooyin ay qaadaan in miisaaniyadda ay qaadanayaan ay ka sameeyaan tusaale ahaan haddii essential goodiskaas ay kor u kacaan oo mara containers kor u kacaan ay siin karaan ganacsatada ay kabi karaan in cashuur dhaaf ay u samayn karaan tusaale ahaan dhanka shidaalka oo kale shidaalka hadduu kaco weliba dunidu waxay aada muhiimadda u siisaa public transportka yacni gaadiidkan dadweynaha qaada dunida muhim buu ka yahayo turkiga oo kale waxaa jira meelo loogu talagalay dadku inaanay jaamba gelin centerka magaalada istanbul waxaa loogu talagalay dadka hadda isaga gooshay magaalada een gabadhina haysan si aanay jaam u gelin waxay u sameyen wadooyin gaaray maraanba oona gaadi kale mari karin ethoobiya oon anigu ka yimid transportationka tareenada dhex mara iyadoo dowladdu u danaynaysa dadka waxay samaysay tareenaa jira qiimo yar lagu raacayo oo dadka danyarta aan wax badan haysan ay raacaan marka haddii shidaalku sidan ahaada ama kor usii kaco wuxuu saameyn doonaa transportationkii basaskii buu saameyn doonaa gabadhina yare tagaa sidee la raaco saameyn doonaa dee qiimihii kor u qaadaya taasina dadkii dhib bay ku noqonaysa marka dawladdu waa inay cashuur dhaafo kale u samaysaayo ganacsatan shidaalka soo dejisa keydka ama shidaalka ayay ku shubtaan marka waa in dawladdu cashuurta ay ka qaadaysa ama cashuur dhaaf u samaysa ama kabsiisa si briskii aanu isu bedelin daawadayaal intaa waxaynu ku soo afmeeri doonaa barnaamijkeenii aynu kaga hadlinay sixir bararka waddankeena ka jira oo uu noo falaqeynayay aqoonyahan mukhtaar axmed ismaaciil oo arrimaha dhaqaalaha shahaadada labaad ku diyaariyey intaynu barnaamijka iyo barnaamijyo lamid a ku kulmi doono waxaan kaga tegayaa nabad iyo amaano alla iyo kulan dambe oo xiiso leh.